waxaa wali taagan xiisada dagaal ee udhexaysa dowlada federaalka etoobia iyo sidoo kaleee maamulka t bl xilli horaantii toddobaadkan dhammaadka ahay xukuumadda abiya shaaciisay ee inay si buuxda ula wareegtay caasimada gobolka tigreyga ee makale wasiirka koobinta dimuqraadiyadda ee dalka etoobiya saadig abraha oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in dagaalka tigreygu uu soo gobogoboobay isla markaasina hersan tahay gacanta lagu soo dhigo hogaanka tb l uu hogaaminayay dhibrashan gabri michael zaadig abraha ayaa carabka ku adkeeyay in xukuumadoodu aycadalaa doonto hogaanka tbf hogaanka t b lf oo hore lagu eedeeyay inay dalkooda khiyaameeyeen waxaa kale uu sheegay in hoos u dhacday awoodda t b lf oo aysanac waqti xaadirkani ay duruufuhu saamaxay inay dagaal sii wadaan maadaama uu ku dooday ciidamo u dagaalama iyo hub culus midna aysan haysan hogaanka t b lf ayaa tan iyo marka ciidamada docr abiya axmed la wareegan caasimada gobolkooda ku jira dhuumaaleysi iyagoo sheegay inuusan welin dhammaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalk etoobiya weli farikamo qodna dagaalka oo maa soo afjarmi doono ayuu yidhi hoggaanka ciidamada t b l f maamulka tigreyga uu hogaaminayo dhibreshin gabri michael iyo sidoo kale getawreda oo ah xubnaha sarsare ka tirsan hoggaanka t o blf oo la hadlay telefishinka tigreyga sii kastaba ahaatee hoggaanka t o b l f ayaa weli ku madax adeegaya inay sii wadaan dagaalka xilli ay iskaga bixeen caasimadda makale oo gacanta ku haynteeda la wareegtay dowlada itoobiya oo iyadu ku doodeysaa inuu soo dhammaaday dagaalka ka socda waqooyiga gobolkaasi amsedalwararkatelefihnkamadaxabaantrtv